si gaara bay runtii day ugu suntan tahay magaalo runtii aan ku barbaarabay ahayd magaalo qaali igu aabay ahayd bulshadeeduna bulshaan jeclahay weeyaan lacagta waxaan jeclahay hadda inaan isagana ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $1,000 waxa uu ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka hawd iyo sidoo kale maayirka degmada baligubadle deeqdaasi lacageed ee madaxda gobolka hawd uu ku wareejiyey ayaa xildhibaanku waxa uu sheegay inuu ugu talagalay in lagu samato bixiyo dadka ay biyola-aanta iyo abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku nool deegaanada gobolka hawd in dhoweydba waxaan wadnay biyodhaaminta barakacayaasha qaybo ka mid a bulshada hargeysa maanta waxaan la joognaa maamulkii iyo madaxdii magaalada baligubadle ama gobolka hawd abaartu saameyn weyn bay xoolihii dadkiiba ku yeelatay waxaan bartan jeclahay inaan bulshada gobolka baligubadle ama gobolka hawd lacag $1,000 aan ugu dhiibo maayirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha qaranka sababta aanu san u samaynaynaana waxa weeyaan inay dadku runtii ku baraarugaan baaxadda ay leedahay abaaruhu waxaan jeclahay inaan baaq u diro bulshaweynta gobolka hawd oo runtii gaar ahaan qurba joogta oo aan leeyahay xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa way sii nimco badnaanaysaa waxaan idinku codsanaynaa ganacsatada haweenka qurba joogta in gobolka loo kaco waxaanan bartan uga mahadnaqayaa runtii walaalkay xildhibaan maxamed rambo oo barbilowgii runtii baligubadle iyo qaadaankiisa isagu iba furay kaalintii xildhibaan nacnac dee gaari mayno laakiin dee waxaan isku dayaynaa inaynu buuxinno marka waxaan jeclahay inaan intaa ku ururiyo ilaahayna subxaanahu watacaalaa aanu la kaashanno kuna joogi maysa intane magaalooyinka kale iyo gobollada kaleba waanu gaari doonaa wixii tamaryo taagana dhigeen mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa aniga baligubadle si gaara bay runtii day igu suntan tahay magaalo runtii aan ku barbaara bay ahayd magaalo qaali igu aabay ahayd bulshadeeduna bulshaan jeclahay weeyaan dhankooda iyaguna waxaa halkaasi uga mahad celiyey xildhibaan barkhad jaamac batuun islamarkaana ka guddoomay deeqdaasi lacageed maayirka degmada baligubadle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka hawd iyaguna baaq u diray qurba joogta iyo sidoo kale ganacsatada ka soo jeeda gobolka hawd taasi waa duco waxaan u mahadnaqayaa runtii xildhibaan barkhad jaamac batuun oo dee deegaankii baligubadle uu ku soo koray iyo gobolkii hawd wixii karaankiisa ah maanta holladay inuu halkan ku bixiyo gacantana ka geliyo madaxdii gobolka halkan maanta waxaan u joognaa mahadnaq marka hore aan u mahadnaqayno cid kasta oo ka qayb qaadatay ama gacan ka geysatay gurmadka abaarta ba-an ee ka jirta gobolka hawd deegaanadiisa hoos yimaada oo ugu horeeyo xildhibaan maxamed xuseen jaamac waxaan kaloo baaqankan uga dirinaa ganacsatada qurba joogta culimada xildhibaanada cid kasta oo awoodi karta maanta inay gurmadkaa ka qayb qaadato waxaan leenahay ku bixiya sakooyinkiinnii oo sadaqadaysta maanta xildhibaan barkhadoo maanta nala jooga waxaan uga mahad celinayaa sida diran iyo sida wanaagsan uga damqaday oo ugu damqaday dadkiisa kolley abaaraa jiro abaarahaa jira waa wax soo noqnoqday ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu ilaahay naga dulqaado mucaarad iyo maxaafid ma lihin dhibaataa jirta maanta marka insha allah waxaan rajaynayaa cid kasti oo gobolka maanta aan joogeen mas-uulka ka ahay wax soo tartay guud ahaanba waan uga mahad celinaynaa jasaakum allahu khayr baan leenahay qurba joog iyo qulqul joogna waxaan leenahay dadkiinnii baahi adag baa jirta dhibaataa jirta biyo la-aan iyo waxaa jirta baad la-aan nin kasti wuxuu tari karayo asoo taraan yagna leenahay Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.